waxaanu wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay halkani wadooya dheer media. Waa habeennimo axada, taariikhdu waa 7/3/2020. kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaara oo aynu ku eegayno madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay inuu u taagan yahay madaxtinimada dalkaasi doorashada la rabo inay hadda ka qabsoonto dalkaas. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay inay lagu qasbay inuu u istaago doorashadaasi iyo cidda qasabtay faahfaahin dheeraada oo ku saabsan. Sidoo kalena daawadayaal waxa aynu eegi doonaa xil dhibaan geeriyooday isaga oo doonayay in uu ka qayb galo aaska hooyadiisa. Kusoo dhawaada labadaasi warbixinood oo faahfaahsan. aan ku bilowna marka hore, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay inay markii shanaad uu u taagan yahay inuu noqdo madaxweynaha dalka Jabuuti isaga oo sheegay inay lagu qasbay. madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaanta ku dhawaaqay in uu mar kale isku sharaxayo xilka madaxtinimada doorashada bisha soo socota dalkaasi ka dhici doonta, ayaa waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu ka qayb galo tartanka markii shanaad kadib codsi uga yimid shacabka reer Jabuuti. Siduu sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar hore wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuusan isku soo sharixi doonin madaxtinimada dalkaasi, balse hadda ayaa mar kale uu sheegay inuu fikirkiisi wax iska bedelay kadib markii bulshadu ay ku qasabtay isla markaasina codsiyo uusan dhayalsan karin ay u yimaadeen. Geelle oo wareysi siinayay BBC-da ayaa waxa uu sheegay in dadkiisa ay ku qasbayaan inuu u tartamo doorashada madaxtinimada dalkaasi ee dhacaysa 23-ka bisha Abriil, waxa uuna awooda dalkaasi hayay tan iyo sanadkii 1999. madaxweynaha oo hadlayay ayaa waxa uu yidhi, runtii haddii aan sheego dadka ayaa igu khasbaya ee aniga diyaar uma ahayn xilligana, ayaantii dhaweyd aniga oo aan weli hadlinba ayay dadweynuhu gaar ahaana dhallinyaradu ay igu dhaheen joog oo ha dhaqaaqin. markaasi ayaana usoo dhigtay inii aan markii ugu dambeysay sameeyo tartanka oo aan sii joogo, ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sheegay. madaxweynaha ayaa intaasi waxa uu ku daray inuu gaboobay shaqada uu hayayna ay ku wanaagsan tahay dhallinyaradu inay ay qaataan. marar hore ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay inuusan u tartami doonin xilka doorashada ee dalkaasi. bilooyinkii dhowaa ayaa waxaa dalka Jabuuti ka dhacayay dibadbaxyo naadira oo lagu diidanaa xukunka iyo siyaasadda dowladda uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle. xoogaga ammaanka ee dalka Jabuuti ayaa lagu eedeeyay inay ishortaageen dibadbaxyo isbuucyadii lasoo dhaafay, lagu diidana inay Geelle uu markii shanaad isku soo sharaxo xilka madaxweynaha ee dalkaasi, balse ciidamada ayaa la sheegay inay dadkii bannaanbaxayay ay xoogu adeegsadeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ugu horreyntii u qatay xilka dalkaasi sanadkii 1999, xilligaasi oo ahayd markii madaxtinimada dalkaasi uu la wareegay. doorashada dalka Jabuuti ayaa waxa ay u dhacaysaa sida tan 10-ka bisha Maaj sanadkan 2021. waa waqtiga kama dambaysta ah ee diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee dalkaasi. 9-ka bisha Abriil 2021 dadweynaha ayaa codkooda dhiiban doona. 25-kii bishii Feebruari ee isla sanadkani 2021 ayaa dalkaasi laga bilaabay bixinta kaararka ay dadka ku codaynayaan. dhanka kale, ma jiro guddi madax bannaan oo maamulaya doorashooyinka dalka Jabuuti, waxaana howlaha doorashooyinka dusha kala socon doona wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. mucaaradka ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweyne Geelle inay uu ishortaagay meel marinta heshiis ay mucaaradka iyo dowladdu sanadkii 2014 isku afgaarteen in la alkuma guddi madax bannaan oo hawshiisu tahay diyaarinta doorashooyinka dalkaasi. mucaaradka dalka Jabuuti ayaa lagu eedeeyey in markii doorashada la gaadho uun la arko oo inta kale aan aad loo arkin xisbiga mucaarada oo ka howlgala dalka Jabuuti oo dadka la hadla, taasi oo dowladda Ismaaciil lagu eedeeyey inay iyadu ay mucaaradka ay nabayso isla markaasina ay ku kallifayso inay kuwa hadli kara ay dalka ka cararaan, halka kuwa kalena lagu khasbayo inay dhaqdhaqaaqyo ayna samaynin. wasaaradda arrimaha gudaha ayaa arrimahaasi doorashooyinka ka shaqaynaysa guddi
madax banaanna wuu jireeye wuuna jiri doonaa ayuu madaxweynaha sheegay, balse arrintaasi mucaaradka iyo dad badan oo ka warhaya doorashada dalkaasi ayaan ku raasanaynee. heshiiska aynu mar walba gallo iyaga ayaa ka baxa ayuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo sheegay in mucaaradka inta ugu badan ay khaladka iyagu leeyihiin, taasina ay sababtay in mucaarad cadcad aysan ka jirin dalkaasi. faca hadda jira ee Soomaaliyeed ay joogeenna inta ugu badan waxaa xukumaya isla madaxweynahani Ismaaciil Cumar Geelle. dad badan ayaana madaxweyne Geelle ku dhaliila inay u diidan yahay in dalka lala maamulo, iyada oo dad kalena ay sheegeen in madaxda ugu badan ee dalkaasi ay yihiin qaraabadiisa. madaxweyne Ismaaciil ayaa markii shanaad waxa uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu isu sharaxo in uu noqdo madaxweynaha dalkaasi una tartamo doorashada dalkaasi ka dhacaysa mar dhow, iyada oo dad badani ay aada uga soo horjeedaan. sanadkii dhammaaday ee 2022 ayaa banaanbaxyadii ugu badnaa ay ka dhaceen dalka Jabuuti, iyada oo arrimo kala duwan banaanbaxyadaasi looga soo horjeeday oo mid ka mid a ay ahayd inuusan dib isu soo sharixin madaxweyne Geelle, halka banaanbaxyo kalena looga soo horjeeday nin ka tirsanaa ciidamada cirka oo dowladda Itoobiya ay usoo dhiibtay Jabuuti, isla markaasina ku xidhnaa magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi. si kastaba haatee, madaxweyne Jabuuti oo hadda sheegay in lagu qasbay ayay dad badan aaminsan yihiin in aysan jirin cid ku qasabtay ee isagu uu doonayo in mar kale uu kusoo laabto madaxnimada dalkaasi. inta badan wadamada Afrika iyo caalamkaba ayaa waxaa lagu yaqaanaa in mas-uul kasta oo xoog ku haysta dalka ugu dambeyn ama mustaqbalka dalkaasi uu noqdo mid dagaalla sokeeya ay ka qarxaan, isla markaasina burburu horseeda. madaxweynaha Jabuuti ayayna dad badani ka codsadeen inuu xilkaasi nabada ku wareejiyo oo uuna isku dayin in uu mar dambe isa soo taago, balse waxa uu markani sheegay in lagu qasbay ee isagu uusanba diyaar u ahayn. dhanka kalena waxa aynu ku eegaynaa warbixin ku saabsan xildhibaan doonayay inuu ka qayb galo aaska hooyadiis oo isagii oo dhexda sii maraya geeriyoodaya. xildhibaan Cali Axmed Talaab Cali Dhabar oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Puntland ayaa goor dhaweyta u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaadhay kadib markii shil gaadhi uu ku galay gobolka Sanaaga. allah ha u naxariistee Cali Dhahar ayaa hooyadiis maanta geeriyootay, waxa uuna doonayay inuu ka gaadho aaskeeda, laakiin shilkani waxa uu sababay in isaga iyo hooyadiisa isla maalin ay geeriyoodaan, tan oo ah geeri aad u xanuun badan. xildhibaanka ayaa waxa uu ku sii jeeday degmada Baran oo hooyadiisa marxuumad Raxma Ciise ay ku geeriyootay. xildhibaanka ayaana shilkaasi ku galay deegaanka lagu magacaabo Midigle oo qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada Baran ee gobolka Sanaag, sida laga soo xigtay qoyskiisa iyo xildhibaanna ka tirsan baarlamaanka Puntland. madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa waxa uu ka taasiyeyay geerida naxdin tale ee marxuum xildhibaan Cali Axmed Dahar iyo hooyadiisa marxuumad Raxma Ciise. xildhibaanka waxaa markii hore soo gaadhay dhaawac aad u culus, waxa uuna u geeriyooday saacada kadib dhaawacaasi kasoo gaadhay shilka gaariga. xildhibaan Dahar ayaa muddo dheer waxa uu ahaa xoghaynta golaha wakiilada ee maamulka Puntland, waxa uuna ahaa guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka golaha wakiilada ee Puntland, waxaana uu sanadkii 2019 kamid noqday baarlamaanka isaga oo kasoo galay degmada Baran.